wiilkii. asqiir kasabiga adigu iska soo riday ee aad islaanka ilaahay ku xagxaganaysay futada dhulka intaad ku dhufatay aad soo ridaysay najmataad ku dhahaysay bay ahayd ilmaha caloosha iigu jira ma rabo waa saqiir alle ilaa amtinuhu saacadda la taagan yahayna intaad hal neefa u qasho magac umaada bixin maant adoo uurlana cidda la macsiyaysanaysa ee aad la tumanaysana waa la yaqaana cidalaala ciddu ahaa aya ilaa maanta ilaa shala soo caytamisay nafsadayda kala tanbiisu ku ahaa laakiin caawanka waqti ku soo helay nimankaad macsadar kula tumanaysay adoo uur leh ya guryaha la seexanaysay cidu ah waa la yaqaanaa dadka aad hadda la nooshahayna ya riyo unbaad kula nooshahay oo ceebtaada unbaad isturanaysay mooye waa la yaqaanaa cidda aad ilaa amtino saacadda la taagan yahay aad doonaysid inuu kula aqalgalo kaagana carari xaaraan inaan waxba la isku reebanina adaa kalifay adaa ciyaarta bilaabay qabyana ninkeeda dhammaystira dhammaystir maanta telefoon ay soo gargalaaya kii adoo uur leh aad la macsiyaysanaysa unba ilaa haddana aad la macsiyaysanaysaa annaga meher feeg ihiyo nolol feeg ah